السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وناكسن خيارتنا ملك استوى جوكتان كسر دوادا برنامج كنا دورنا وحنكوي جدونا قطب دورو كساب سندوني دو كبدا عقت هدي أن نقول عصب تداو ده فلان سبسكرايب نو صار سي شير كلا صاحب دين الله وداعا دمن تيم بلايك نقول دي رجليا بدو جماعة سنتين سادو جحرن تيم برتنا دوني دعيارة هتيوم أنو كبلون نديك كبدا عقت ريال مدريد يمن سيتي أي كتب فتاي مركن طبعاً ودكتين حلالات كان وحي مدريد يكونك تايمان سيتي وحان لغا مركا لغا شاكين كرين مصيبة بيا هايد وحا مركا سي معجيساء وحا لغو ما تليسين جرين يعني يعني ناديكو بدا عاكتا مدريد ودكتين قابكي جميل سيجي وغسوا بحضي وليبا عد ما انتا ليه كرتين مجرتو ما سيتي يا حمايد ما ناديه كرتيد اللي انكوحدي سيتي ريال باديساي ومقل منا ما ديه كرتيد مركا aan waxa ay wax ajeeb ah wax lagu matalay san jiray runtii jiminisiga xilareedka la soo dhaafay madrid laakin maxaa hadda uga hadlaya jiminisigaasi waxa jirtay sheeko qusaysay nadii kubada cagta madrid iyo waliba nadiga man city xalintii abenaro waxa la hadlayay waraysi isagu bixiyay varan soriano oo taqaanaan varan soriano oo nin markaasi nadii kubada cagta man city maamulkeeda ka tirsan shaqo qurux badan wada su'aal baa la weydiiyay waxa la yiri idinku sanad kasta dhaqaale baad bixisaan xidiga baad keensataan suuqa baad gashaan maxay tahay sanad kasta sababta aad ugu fashilantaan jiminisiginaad keentaan wuxuu yiri horta mid baa markaasi jirta annaga qorsheheenna maahan buu yiri inaan diradda saarno keliya jiminisiga waxaan diradda saarayna horyaalka buu yiri jiminisiga haddii uu yimaado waa sidii la rabay haddii uusan imaanina markaasi waanu ka shaqayn doonaayo saameyn badan ma dhihi doono anagu ma seexan doono jiminisig waan weyne wax walba way burbureen waayo hadaafteena anaga waa horyaalka buu yiri wax walba taana ka muhiimsan marka waana laga garan karayaa man city oo waxaad arkaysaan haddii kooxaha qaar ee PSG oo kale wixii ku dhacay kadib say u burburtay oo xaajawigii soo marayo kuwan saddex cishe kadib heshiiska haalan bay ilaameen jawigii murugada la sheegayaba adaaba sheegayaba jawigii dhan wuxuu isku bedelay min markaa negative ilaa positive buu isagu noqday jawi murugo ku jireen ilaa jawi farxad bay iyagu galeen laakiin arrinta cajiibka ah ee sheekada hadalaynta ee madrid isku dhaceen waxay tahay wuxuu yiri horta markaa deegtid jiminisigu waa iska nasiiba jiminisigu waa iska nasiib buu yiri macnaha yaa la dhihin buu yiri madrid miyay ka fiicnayd buu yiri real madrid oo man city miyay ka fiicnayd oo chelsea miyay ka fiicnayd oo liverpool miyay ka fiicnayd buu yiri kama fiicnayn waxaan kuu sheegayaa buuri waqti ay fiicnayd oo jiminisigaysa ku guulaysan wuxuu tusaale u soo qaatay 2003-2014 u dhacaysay wuxuu ka hadlay galacticos inay soo mareen xidiga cajiiba galacticos waxaa laga hadlayaa dhaymanadii malaki u ciyaari jiray waxa uu ka hadlay min ronaldo weyne ilaa iyo markaa raggii kale ee caanka ayagu u ciyaari jiray kooxdaasi zinedine zidane baa soo maray baa lagu leeyahay 2002 kadib wixii bayern leverkusen guushadii wixii ka dambeeyey lama uusan qaadin iyadoo aan ognahay inay mudnaayeen madrid galacticos kay keentay markaa in weeraan ay ku guuleystaan jiminisig laakiin haddana maysan dhicin min beckham ilaayo ronaldo owen markaasi zidane iyo luis vigo rakaasoo isu jira maysan isla qaadin inkastoo vigo wixii iyo markaa zidane koobkooda iyaga hore usoo qaateen marka nadii kubadda cagta ee real madrid waxa lagu dhaliilay qaabka markaasi uu ciyaareysay laakiin dooda reer madrid ay ku doodeen waxay tahay oo annagu haddaan iska difaacnay oo fursadihiiniina aad dhashan weyseen oo annagu aan dhalinay miyaa la dhihi karee waa naga fiicnaydeen marka doodaaba ka dhex jirta baraha bulshada faran soriano iyo madridna qoorti isugu jiraa ma city iyo madrid idinkuna fikirkiina ka dhiibto commentiga hoos bal cidda fiicnayd ama xitaa haddii la dhihi karayay nasiib bay ku qaaday markaasi madrid city saas bay markaasi leedahay aan u aragna markaasi dabcan kacaanka chelsea wuxuu noqonayaa kacaan laga sheekayn doono waqtiyada iyo maalmaha soo aadan wuxuu noqon doonaa mid ka mid a kacaanada waqtiyada soo aadan diradda la saarayo leesdahayo alla ilaahe kacaankan waa dhashay oo dib dambe uma noqonayo dabcan maamulka tod bailey shaqo qurux badan bay wadaan inkastoo natiijada inay fiicantahay inay xuntahay dhawaan la arki doono laakiin shaqo bay qabanaya hadda shaqadaasi shalayto ninkii ugu dambeeyey baa ka baxay kooxda oo ahaa berrcheck ama betterchek oo nin markaas aad garanaysaan oo nadii kubadda cagta chelsea lasoo halgamay sanadii ugu dambeeyey zibrug iyo gabadhii marina ahayd laakiin sheekada cajiibka ee markaa positifeka wanaagsan qofka chelsea-ga ku farxayo
وإن أجسام عصب عيارين قلنا أو كحد يلندن تو وأنا ماكسويل لاعب كهورة كحدك بدأ عقده برشلونة ماكسويل سو كي كاردي ماهين كهدي زب حديني وأنت كدفي ملاح كابان فيليا مركا يمد واحد نادي كبدأ عقده مركا جلس إنن كان أم جعابي سو أجسام عيارها أما إنه قلنا ويران نين كبدأ عقده كشغله أرتون نين كسو كبدأ عقده كشغله guuleysta ma noqon karayo dad yar ba markaas horto noqon karay guuleysta aad baa farq ku tiris marka laga ogaasimeyo sidaas laakin yeenan ka hor dhicin oo wax wanaagsan inay wax sameeyaan nadii kubada cagta blue jersey hadda waxay xiriir la sameeyeen nadiga city 20 million baa la tilmaamayaa raxim istali heshiiskiisa inay ku gabagabeenayaan almost wax walba waxa la leeyahay waa iska gabagabo rajada aad bay u fiican tahay nadiga chelsea inay soo gabagabeeyso xidiga raxim istali taban raxim dadka sidii wax uga sheegayaan ma wada muxuma hada fiiri wixii xunba markaad maqashid dadku waxay ku leeyeen starling gool gool dhalin la'aan macnaha ama gool la cuno starling baa la soo boodaya gool ka dhasha ama aan gool iska dhali ama qalad aad gashidna hari magwa yani wixii eelaamka uu ku celceliyo dadku way qaadanayaan laakiin dadku sida loo sheegay xidiguhu ma wada xuma hooga waa un waa karuun laakiin qalad badan baa ka dhacay sawirka baa laga bixiyay sawirka baa ku dhagay markaa kulama sawirkaas uu ku dhagana de natiijada wanaagsanayn ba markaasii dadku ay ka fahmiyaan marka nadii kubada cagta ee blues chelsea hadda waxa la yahay digaar raxim istaliin bay dirada saarayaan sidoo kale waxa jirta shaka kale oo ku saabsan neymar junior in nadiga dirada ay saari doonto united kula tartami doonaan tabaan neymar junior isagu lafsadiisu waa dareemaya in meesha laga nacay aan laga jecleyn in niyadii hore aan loo haynin hankii markaa hore loo hayay in markaa meesha uu ka baxay in lagu daalay waxa uu sameeyay caqabadaha uu dhisayo laakiin hal mid baa jirta chelsea miyaa wadaynay bixiso mushaaraadkiisa markaasi waalida ee 600,000 toddobaadkii laga bixinayo lacag yar maaha 600,000 waxaan ka hadlaynaa waxaan fududeyn waxaan sahlanayn lacag marka waalida sida kelmaddu macno u leedahay marka nadii kubada cagta ee blue chelsea duna waqtigii waayay baa noo sheegi doonaa haday awoodi doonaan inay xafidan kariyaan markaasi xidigahoodu qaarna ay dirayaan qaarka marka ay keenin doonaan markaasi uu ku jiro neymar junior iyo starling horta haday keenaan neymar su'aasha kale la isweydiinay waxa taa sidee ba markaasi ula tacaamuli doona tooxel waan ognahay waqtigii ugu dambeeyay isaga iyo uliba inay isku dhaceen waqtigii uu joogay paris saint germain caqabad intee la eg buu kala kulmi doonaa wax kale la isweydiinayo waayo waa muhiim markaasi la tacaamulka qaabkaasi uu la tacaamulayay waa sax waqtigiisa isagoo gool farabadan u dhaliyay gool badan u caawiyay laakiin haddana tooxel miyuu isagu ogolaanayaa in la keeno ninkan dabcan sidaasa uu la tacaamuli doonaa waa su'aalo kale la isweydiinayo marka hal qabsiga horyaalka waddanka ingiriiska sabab uu noqon doonaa oo aanu aragnay neymar inuu muhiimad leeyahay laakiin kubadda ingiriisku iyaduna imtixaankeeda ayay wadataa waan arki doonaa tabcan nadiga kubadda cagta ee liverpool ayaan ka hadlaynaa liverpool waxa la yiraahdaa dulmi iyo gardarro iyo cadaalad darro ay ku sameysay minamino dadka qaar baa sidaas qaba laakiin hadda almost waa ka dhamaaday laacibka nadiga kubadda cagta ee wuxuu soo gelinayaa liverpool 15 million isagoona lacag 10 million dhammaan laga soo bixiyey midkood waa lagu faa'iiday qarashaadka laga soo bixiyey oo cash ahaan waa lagu faa'iiday 3 million waxa uu lagu heli doonaa isbedelada laacibkan uu sameeyo laakiin mid baan idin leeyahay aniga marka horta laacibkan janis buu heli doonaa koox uu janis ka heliya buu aaday doorashadiisu ma xuma inta badan markaad aragtid laacib ka tegay koox weyn ee aaday kooxa dhowr oo midood naadiga Dortmund naadiga markaasi Monaco in naadiyada la midka waa naadiyada ugu badan ee markaasi in dhaha markaasi dib u soo jiitay isla markaana koox weyn aakhirka ku dambeeyay waxaan idin leeyahay xidiga Minamino dib kasta uu soo maray wuxuu marayaa halkii uu isaga dhaqi lahaa nadii kubadda cagta ee Monaco waxa la aaminsan yahay in Janis uu ka heli doono in markaa wax badan uu sameyn karayo in wacdara uu la sameyn karayo weliba xitaa nadii kubadda cagta ee Liverpool ay arki doonto wiilkan inuu u baahnaa Janis Liverpool xaqmi u leh mise uma laha waa sheeko kale sababtoo ah xidigaha jooga iyo Liverpool in xidigan diyaarsanayn la siiyo Janis waa sax iyada lafsadeeda dhibaato bay ku tahay laakiin laacibkan Janis bay u tahay inuu baxo halka tago wax badanna marka waqtiyada soo aadan aad u anfici doona ayaan arki doonaa oo ku aadan laacibka lagu magacaabo Minamino Minamino almost waa dhamaaday laakiin aniga 8 bilood ee soo aadan xilaaraadka dambe markuu gabagabayahay
wax badan baanu iska wareysan doonaa ku aadan minamino iyo mustawa ku jira haduu san dhaawacmo haduu kuma dareeyo laakiin wax badan muhiimadiisa banaanka weema doonta haduu nafta been ee banoo daayo halkan baan ku wada kulmi doonaa waqtiga nadii kubada cagta Manchester United waxa laga hadlayaa xalay toole in diyaar ay u tahay inay bixiso dhaqaale 115 milyan oo cash oo markaas iyagu ay ku bixin doonaan labada xidig ee Lisandro Martinez iyo Anthony waxaad ogeedeen saddex xidig iyagu markay naadiga ay ka doonayeen labada xidig waxa ku soo darsoomaya laacibka dambeedka bidix ee Nicolas Tagliafico laacibka Argentinaska balse United ay u gacanaatinayso macnaha yaani United waxay doonaysaa markaas in wax badan waxay ka bedesho waa wax qurux badan in macallinka markaas isagu uu eego xidiga markaas falsafadiisa macquul ku noqon karaya xidiga ka bixi karaya kooxdiisa xidiga uu caawin karaya wax badan baan sugi doonaa qolka labiska kooxda sidee buu noqon doonaa iyaduna waa la eegi doonaa macallinka sidee uu xukumi doonaa waxaasu dhan maalmaha soo adan baan ka warrami doonaa laakiin waa wax positive maalintii uu imanay macallinkeena hadda wax wanaagsan un baan sheegaynay United oo markaas negative ba badan ma jirin oo naadigu laga maqlay sababtoo ah war wanaagsan xidigaha ay rabeen waa xidiga fiican oo markaas macquula ku haddaan ku sheegayo waa xidigo ugu yaraan macquul waagiidii hore xidiga aan u qalmin haddu waxaad maqli jirtay oo kale Umtiti baa marka kooxda United rabtay yacni laacib ay u dhamaatay ama kooxda ka dhamaatay hadda Ericsson oo kale waa laacib macquula yacni maaha aad uma xuma wuxuu baahan yahay kaliya in markaas loo abuuro bay'addii wacdara uu ku sameyn lahaa Premier League-na waa garanaya haddana mustawa wanaagsan buu sameeyay xeeladka la soo dhaafay marka xidigaha la xiriirinaya aad bay wanaagsan yihiin hadday ku helaan labadan laacib midka koowaad midna waa difaac midna waa garab midna kale waa bidix laakiin wili marka dalabkiisa kuma jiro 115 milyan kumana jirta lacagtan lacagta 80 milyan marka laga bixinayo ninka lagu magacaabo Frankie De Jong Super Frank marka waan arki doonaa iyaduna maalmaha soo adan wax badan baan sugi doonaa nadii kubada cagta United oo almost United sheekada De Jong aad bay u dhawdahay baa leeyahay warbaahinta Ingiriiska Daily Mail iyo kuwa kale laakiin sheekada cajiibka waxay tahay naadiga Barcelona goorma laga dhamaanayaa waayo markastoo la isu soo fariisto kuwana lacagta ma qaadayaan kuwana meeshoodi ma soo dhaafiyaan marka labaduba qoortaba isula jiraan midna waxay ku leedahay 86 milyan si midna 65 milyan baan ku siinayaa bilyan marka farqiga 20 milyan ama marka 15 milyan ayaa la tilmaamayaa almost inay tahay naadiga marka qoorta isula jiraan horna waan idinku sheegayo farqiga 10 ilaa 15 milyan buu u dhaxaya 3 toddobaad ka hor baan filayaa inaan idinku sheegay qiimaha in sidaas uu marayo marka almost hadda waa ka qiimaha hadda aad maqlaysaan waska sidaasi laakiin rajadu ma xuma United warka hadda u soo yeeray waa wax u roon dhagaha cushaaqda ama qofka taageera nadii kubada cagta Manchester United hadaba wixii kale ku soo kordhay barnaamijyadeena kale aad ku daawan doontaan ima nadii kubada cagta Barcelona iyo waliba Dembele Dembele inta aan gelin horta war wanaagsan baa ka soo baxaya Bernardo Silva sheekadiisa iyo waliba in maamulka Man City uu ku cadaadinayo inuu baxo dabcan warka weyn oo Barcelona ay niyadda ku hayaan waxay tahay heshiiska xitaa Lewandowski uu kaga fududaan doono ma aha Man City naadi ogolaanaysa laacib aan faraxsanayn safkeeda inay ku siiyayso Pep Guardiola in ka badan hal jeer buu yiri xidigan ku faraxsanayn kooxdeeda ma joogayo waana wargeysini male qurux badan nin oday uu ku hadaaqay isla markaana anfacaya dabcan waana sax qofkan ku faraxsanayn kooxdaada muxuu ka qabanayaa muxuu ka ag sameynayaa hadduusan ku faraxsanayn ka bax dhameesha waa wax wanaagsan marka nadii kubadda cagta iyadu markaasi Man City taabay horta Barcelona rahan ka dhiganayaan sida kale dhaqaale ahaan iyo heshiiska De Jong sida marka loo dhameeyo baan sugi doonaa heshiiska Lewandowski kadib ay noqon doontaa laacibka qad ka dhex waayo bixitaanka Frankie De Jong laacib qad dhexe kooxda kama maarmi doonto waa sax inuu joogo ninkii ahaa Frank Cassie waa sax inuu joogo Pedri waa sax Nico inuu joogo laakiin haddana xidi kale oo qadax weyn kooxdu kama maarmi doonto sababtoo Bernardo loo leeyahay Renato Sanchez hadii la leeyahayna almost PSG baa suuragal ah inuu ku biiraamo xitaa Milan midkood inuu aado geesta kale Dembele Dembele sheekadiisu shalay toole waxa wakiil markaas xafiisada naadiga lagu arkay Musa Sissoko oo wakiilka laacibka ama xitaa ugu yaraan magaalada Barcelona lagu arkay kaamirooyinkii soo qabtay waxay ahaayeen wariyaha caanka ee Gerard Romero kaasoo isagu sheegay in nadii kubadda cagta Barcelona ayba rabtaba inay kala marka xafiiso ama xitaa wax ay ka jirto heshiiskii hore u soo bandhigtay macnaha
haddii hore 7 milyan ilaa 8 milyan loogu bandhigay, maanta Barcelona diyaar bay u tabaaliyay 6 milyan inay u bandhigto. Macnaha tani anigu ma arkay inay maslaxadda kooxda kubadda cagta Barcelona ka shaqeynayso. Waa sax, ninka uu madax adeegay, laakiin maanta waqti ay tiraahdo Barcelona waan argudanayaa ama markaasi kuma jirto, sababtoo ah maslaxadeedu waa inay ka fiirsataa wax waliba. Marka qaar waxaa jirta waqti candhuufta loo laqo sababo ku aadan duruufta aad ku jirtid, isla markaana go'aanada qaar ee qaraar loo qaato. Marka hadduuba ogol yahay heshiis in markaasi 8 milyan hore aad sheegteen in la siiyo, olmosti ma xuma sanadkii weliba saafi baan ka hadlaynaa, canshuuraha marka lagu darana olmosti xoogaa lacagu way kordhayaan. Naadiguna sidaas baa suuragala baa leeyahay safkeeda iyadoo laacibkan inay iyagu ku geeyaan. Marka ma xuma laacibka markaasi haddii uu isagu garaystay, laakiin ogsoonow nadiig laba arrin baa ka hortimid isagu. PSG waxaa la bedelay agaasimihii ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG, Leonardo, ee isagu markaa heshiiska la gaaray ama xitaa heshiiska verbalka ee afka ay wada gaareen. Sidoo kale waxaa baxay ninkii markaasi macalinkii Pochettinaha ama baxayaba olmosti, waxaa yimid Luis Campos, kaasoo aan jeclayn laacibiinta masaajiga ama markaasi caqliyadoodu ay tahay caqliyadda Pogba, caqliyadda Neymar, caqliyadda Dembele, caqliyad ka fekeraysa banaanka garoonka in ka badan gudaha garoonka. Okay, marba hadday sidaasi tahay, marka maxaanu yeelnaa? Waxaanu yeelaynaa nadiga kubadda cagta inaan ka fakarno oo aan nidhaahno xal kale ayaan samayn doonaa oo naadigu ay noqonayso in xidigaha macquulka ankaas. Saas bay PSG yiraahdeen. Chelsea sidoo kale, Marina gabadhii markaasi iyo waliba Betterjack labaduba way baxeen, laakiin haddana Tuchelkii waa joogaa, rajadaasi way jirtaa. Mushaaraadka Barcelona hadday u diiday waa ay adag tahay mushaaraadka ay dalbanayaan Moussa Sissoko iyo waliba Dembele in la siiyo. Sidaas daraaddeed waxaan arkayaa wariyaal badan oo ku baaqayay in Dembele uu isagu ceyriyo wakiilkiisa markaan wakiilka la dalbado, maadaama hadda dalabkii xitaa Barcelona ay usoo bandhigtay markii hore hadda ay yareynayso oo mid ka hoose iyadoo ay soo bandhigayso. Insha Allah wixii kale kusoo kordha barnaamijyadeena dambe aad kaga bogan doontaan. Salaam.